بسم الله الرحمن الرحيم هل كان ونحر كهديات كو عصوب تهي نغو صبير عاد كميد نغطاة داوذياشا يا صاحبة دا كو حيران هل كان ورر وربحنا دعوذونا يا نغي سو قدبين دونا وحيا باها دابد دونتان برنامج وريد كان نغي كو سو قدبين دونا وحا كميد نغون دونا محمد عبد الله محمد فرماجو مدحويناها وقت وكيد لاغي اسماليا وإميك كميدها مشارحين تدي ديسا حيل كان مدحويناها اسماليا ايا كولان لكا تيح اللي بارادا باشا دير waxaan idiin soo gudbin doonaa kulankaasi oo kulsi horeysa laga diiday waxyaabihii xalaytu ka yiri waxa ka jiray farmaajo xalaytu oo markaasi ka baryootamay xilibanadaasi dir in dhinaciisa ay soo raacaan waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimahaas ku gadaaman musharaxa ku guuleystay xilka madaxweynaha ee Soomaaliya halkee ayaa la geynayaa oo loo qaadayaa waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo arrimaha ku gadaaman oo aanu barnaamij wareedkan idiin kugu soo gudbin doono هذا الجديد تي مشرحين تي جديدنا يين أيها صائد لاتي وعن بدا من دونا حقوق أرماء كو قدامان يتين لدى فوزيوني وحيابي كد عاي عيان ندي كوكو بدا من دونا إيو تراكيشا بوليسكا أما بعيدن كالدولاد دا إيو كو أتمس وكولان دك دك كي يشي مركاسي عالم نيقردو سمريب وحال كيدو آن وعنين وضو بدا عيان فلانقين كو سمين دونا هديات كو عصوب تاي نغو سو بير هديو كمين نكون إياه daawadayaash iyo saaxiibada sida tooska ugu xiran halkan wararka warbixinadii dhacdooyinkan ka qaata markala waxaan idin leenahay kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal farmaajo ayaa xalaytu u calaacalay xilibanada beesha dir isagoo ka dalbanaya in dhankiisa ay soo aadaan madaxweyne farmaajo ayaa xalaytu la kulmay xilibanada labada gal ee baarlamaan ee beelaha dir waa oo markaasi intoodii badnaa ay ahaayeen kuwa markaasi diidana aragtida farmaajo ee ah in farmaajo la dhiso waxaana xubnahaasi oo nacyo badan kala taagan ay diideen kulsi horeysay kulan loogu baaqay oo ay madaxtooyadu codsatay in markaasi xildhibaanadaasi casuumaad ku yimaadaan si farmaajo uu markaasi ula kulmo diidmo dheer kadib oo ay xubno qaar ay ku baxeen in xildhibaanadaasi lagu qanciyo in lala kulmo farmaajo ayaa ugu dambeyntii xalaytu ay dhacday kulankaasi waxaana la sheegayaa in maxamed cabdillaahi farmaajo uu xildhibaanada hor dhigay dalabkiisa isagoo markaasi ku cataabay una sheegay in markaasi uu doonayo inay qod ka dhisaan kulankan waxa uu farmaajo xildhibaanada ka codsaday inay taageero ugu muujiyaan si uu mar kale ugu soo laabto kursiga Villa Soomaaliya oo aanu u dhaafin taariikh cusubna u dhigo maadaama madaxweyne xilka ka degaya aanu dib u soo laabanin doorashooyinkii dhacay taariikhda Soomaaliya 83 xildhibaan ayaa markaasi soo aqbalay la kulanka maxamed cabdillaahi maxamed farmaajo musharax madaxweyne ahna madaxweynaha waqtigu ka ilaaday waxaana ila xog ogaal ah ay nuxurka wararku u xaqiijiyeen in farmaajo uu si weyn ugu calaacalay mudanayaasha wuxuuna markaasi ugu celcelinayay waan idiin hiiliyey ee markiina ii hiiliya taasi oo markaasi ahayd mid uu farmaajo ku dalbanayay in xildhibaanada beesha direed ay markaasi codkiisa siiyaan qaar ka mid ah xildhibaanada oo la hadlayay ayaa waxaa markaasi ay sheegeen in uu cabsida iska dhaafo oo tartanka soo galo halkaasina calafkiisa ka qaato farfahad iyo farmaajo oo markaasi ka rajo dhigay soo laabashada xukunka ee maxamed farmaajo ayaa derbiyada madaxa ku garaacaya waxaana markaasi dhaqdhaqaaqo xoogan ay ka wadaan iyo codsiyo ay hordhigayaan xubnaha baarlamaanada ee dowlad goboleedyada hab ugu badnaado ama ugu darnaada xildhibaanadan direed oo kulankoodii kursi horeysa uu baaqday cabasho iyo diidmo ay ka muujinayeen la kulanka maxamed farmaajo inkastoo mahdi guuleed iyo xubno kale ay markaasi riixayaan kulankaasi ayaal haddii aynu intaa kaga dhaqaaqno kulanka farmaajo iyo xildhibaanada laga soo doortay ama beelaha dir waxaanu markan aadi doonaa barnaamij wareedkan qaybihiisa kale waxaanu eegi doonaa musharaxa ku guuleystay xilka madaxweynaha ee loo calay masaaro inuu yahay madaxweynaha 10-aad ee Soomaaliya halkee ayaa la geyn doonaa ama loo qaadayaa guddida doorashada madaxweynaha ayaa waxay soo saareen bayaan ay faahfaahin kaga bixiyeen amniga teendada Fasjoni halkaasoo ay ka dhici doonto doorashada madaxweynaha 10-aad ee Soomaaliya 19-ka bishan qoraalkan ayaa lagu sheegay in amniga teendada ay si buuxda maalintaasi ula wareegi doonaan ciidamada midowga Afrika ADMIS isla markaasna guud ahaan xerada xalane aan loo ogoleen in wax xub ah lala soo galo maalinta doorashada
مسرح كوبوليست حفيز كما دحوينها وحا إسلام مركيبة أمني جيسلا وريقيا أتوس عنا لو قادة يا ميل أمني جيدو السوغين يحي أيا لغو يريب بيان كسو بحي قد دا إسكو دفك أه إيه دورشادة مدحوينها قد دا أيا سيدو كلاب بيان كوذا كوشيغي إن ما لينتا دورشادة عنا لأقبالين إنتا ندادا للا قالو سو قالو تلفنوضا إياغا أو كسو قيب قلا ياشا أغو باقاي إن أي بنانك أغا سو تغان تلفنوضو دا بيان كان أيا سيدو كلا لغو شيغي إن عيدمد رسمالي دا أه ee hadda ku jira xarunta Avazioni ee suuqa Milgara uga bixi doonaan maalinta doorashada isla markaana kaliya 24 askari oo booliska ah oo aan hubaysneen ee la shaqeyn doonaan kuwa ATMIS ee howlgalka gaarka ah ee ku Milgarka ah ee Amazon lagu bedelay ATMIS adajjinta musharaxiinta kul sii horeysay oo dhaweyd ayay soo dhamaatay amaanta xarunta tendada Avazioni ku qabsantay hadaljeedinta musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha tobanaad ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya halkaas ay ku soo bandhigeen barnaamij siyaasadeedka musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya maanta ayaa hadaljeedinta waxa ku qornaa ilaa 20 musharax oo kamid ah 19 musharax oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya kuwaas oo gudidu u jaangooyay in ay soo bandhigaan mudanayaasha golaha aqalka sare iyo golaha shacabka federaalka Soomaaliya ajendayaashooda munaasabadda hadaljeedinta ee waxa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Sheikh Aden Maxamed Nuur, Sheikh Aden Madobe, gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xashi Cabdullaahi iyo ku xiganada gudoonka labada aqal ugu horeen gudoomiyaha gudida isku dhafka ah ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya Senator Cabdi Qani Geele Maxamed ayaa daahfuray kulanka isagoo mudanayaasha iyo musharaxiinta u sharaxay habraac hadaljeedinta musharaxiinta hadaljeedinta musharaxiinta markay soo idlaatay ayaa gudoomiyaha gudida doorashada madaxweynaha tobanaad ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ka codsaday xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka inay ka soo qayb galaan hadaljeedinta musharaxiinta ee loo madalsan yahay maalinta berita oo u dambeysa doorashada madaxweynaha tobanaad ee jamhuuriyadda ayaa lagu wadaa inay dhacdo 15ka bishan aan ku jirno oo ku beegan hadda fooda inagu soo haysa oo ay markaasi gudida doorashooyinku ay markaasi jaangooyeen oo gudida doorashada madaxweynaha sidoo kale xildhibaanada ayaa maanta ku yaraa hoolka waxaana aad loo arkayay hoolka oo firaaqo ah oo mudanayaashu markaasi ay u khudbeenayeen kuraas maran waxaase lagu baaqay in markaasi ay ama laga codsadayba inay soo xaadiraan oo ay ka soo qayb galaan hadaljeedinta maalinta berita ah oo midda maanta oo kale aynan dhicin waxaana inta badan dadku ay u sababeen baaqashada xubnahaasi xildhibaanada ah in xilli hore oo markaasi qarax uu ka dhacay goobta ama wadada loo maro goobta doorashadu ama hadaljeedintii ka dhacaysay oo ah jidkaasi dheer ee airport-ka taasi oo qalqal ku abuurtay xubnaha baarlamaanka sida la sheegayo ATMIS iyo dowladduna waxay ka wada hadleen oo shir degdeg ka yeesheen amniga dhuusamareeb kadib markii ahlu sunna ay daafaha magaalada markaasi aruursi ka wado taliyaha sektorka afraad ee ciidanka midowga Afrika ee AMISOM ee ATMIS Cornel Hassan Chama ayaa waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug isagoo kulan degdeg ah la qaatay saraakiisha kala duwan ee ciidanka dawladdu saraakiisha uu taliyaha la kulmay ayaa waxa ka mid ahaa taliyaha qaybta 12aad General Cabdi Jaamac Xigaal taliyaha hoggaaminta Gorgor Maxamed Dhagaweyne iyo saraakiisha kale ee ciidanka Gorgor waxayna ka wada hadleen amniga guud ee Dhuusamareeb taliyaha sektorka afraad ee ciidanka midowga Afrika ee ATMIS ayaa ku dhawaaqay in aysan gacmaha ka laaban doonin ciidankooda Dhuusamareeb jooga xogaga ahlu sunna ee qorsheynaya in Dhuusamareeb ay soo weeraraan oo cagta mariyaan ciidanka ku sugan ee dowladda Colonel Hassan Jaamac ayaa sidoo kale amar buuxa siiyay ciidamadiisa Dhuusamareeb jooga ee AMISOM ee amaba ATMIS in markaasi uu faray in saraakiishooda si joogto ah ula shaqeeyaan ciidanka dowladda federaalka ah iyo kuwa galmudug ee ku hawlan sidii caasimadda looga difaaci lahaa duulaanka kooxdaasi ahlu sunna ee ku soo wajahan Dhuusamareeb iyo sidoo kale degmooyinka kale ee ka kooban tahay maamulkaasi galmudug shirkan degdeg ah ee saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ee yeesheen magaalada Dhuusamareeb ayaa ku soo beegmaya cilmi maalmihii la soo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdeen dowladda deegaanka Bohol oo ay markaasi dhaqdhaqaaq xoogan ay ka wadeen ururkaasi ahlu sunna wal jamaaca AMISOM ayaa markan sheegaysa in aysan daawan doonin oo ay gacmaha ka laaban doonin oo ay difaaci doonaan maamulka galmudug ayaa gabi ahaantiisba u soo guuray Muqdisho madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka gudoomiyaha baarlamaanka qaar ka mid ah amaba intoodii badneed wasiirada iyo baarlamaanku ayaa waxay joogaan magaalada caasimadda Muqdisho iyagoo markaasi dhaqdhaqaaqyo dhanka doorashooyinka ah ka wada caasimadda Soomaaliya halkan waa nuxurka waxaan idin dhaafaynaa
haddii aad ku cusubtahay ku soo biir daawada saaxiib nabadiino.